guddida dhexdhexaadinta nabadda labada beelood ee koonfurta gobolka sool ayaa maanta baaq labaad u diray odayaasha iyo waxgaradka ee weliba beelaha ku dagaalamaya ee maanta mar labaad ka bilaabay deegaanada dhumay oo ka tirsan gobolka sool baaq nabadeed. Sheikh Axmed Jaamac oo ah guddoomiyaha guddida dhexdhexaadinta labada beelood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Ilaah subxaana wa tacaala ha laga cabsado, aqligu ha shaqeeyo, dhiga islaamna ilaah subxaana wa tacaala ha laga cabsado, aqligu ha shaqeeyo, dhiga islaamka ahi waa xaaraan weeye. Ee dhibaatadan oo soo noqnoqotay ee maskax iyo fikri iyo dadaal iyo haddee beedmahay dhaqaale iyo caqli iyo cilmi intaba waa la geliyey, dhowaan bay markii go'aamada soo baxeen ee beeluhu ay qaateen ay aqbaleen, ee duugtii ku kala qaateen, ee furkii ku kala wareejisteen, cidna ma filin maanta in dhibkan inuu soo noqdo. Dagaalkani beelahana waa saameeyey, ee dadka islaamka ee deegaanka iyo cid alla ciddii kaaga dhow iyo ciddii maqashana waa dhibay. Waxaa qarada ku xun, adduunka ku xun, ehelnimada ku xun, ee naf islaama oo la goynaya waa dembiga ugu weyn marka laga yimaado gaalnimada. Garaad Cabdilaahi Guuleed iyo weliba caaqilsan yare oo ka mid a guddida ayaa iyaguna halkaasi uga diray baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ah oo dagaal dib u bilaabay saaka ka badan soconaysay ee soo gebagabowday oo go'aamadu ka soo baxeen. Runtii iyada oo weli lagu jiro oo hawlihii qaybi weli fulintoodii dhiman tahay in maanta uu dagaal mar labaad ka qarxay, la sheegayo in 20 iyo intii hore ay dhimatay iyo in ka badaniba ay ku dhinteen. Aad iyo aad baan arrintaa runtii uga tiiraayaysannahay. Runtii falkaasina waxaan leenahay waa fal xun oo waan cambaaraynaynaa in falkaasoo kale lagu kaco. Runtii dadkii xataa hawsha galay looma dhammayn, iyagu isma ixtiraamin. Dad badan baa meeshaa runtii nafahoodii ku waayey oo waxyeello iyo dhibaato ku gaadhay. Waana colaad in badan soo jiitamaysay oo gobolkan u dhashay, iyo hadday tahay dadka derisiyada ah iyo cid kasta oo runtii arrintaa danaynaysana waxaanu leenahay u soo gurmada. Waxgarad iyo culimo ee gartooda gashay intaba way ku tacabkhasaareen. Iyaga waxaan leenahay dagaalka joojiya isimada u dhashay gobolladan dadka islaynaya madaxda u ah ee horena aan uga qayb gelin oo maanta arrintu marayso meel aanay ka maqnaan karinna, waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaa kala badbaadiyaan baaqiga hadhay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, Laascaanood.